madaxweynaha <muchas> dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa haweenka soomaaliya u diray hambalyo ku aadan xuska maalinta haweenka adduunka isagoona bogaadiya doorka muhiimka ay kaga jiraan bulshada dhaqaalaha dalka iyo samantabixinta qoysaska soomaaliyeed madaxweynaha ayaa xusay doorkooda taariikhiga ah ee halgankii gobonimodoonka iyo kaalinta ay maanto ka qaadanayaan dagaalka lagu cidhibtirayo kooxaha argagixisada dhammaan dadka soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaanlee hambalyo maalinta haweenka soomaaliyeed oo ku aadan bisha maarso sideedeeda guud ahaan shacabka waa u hambalyenaaa si gaara waxaan uga hambaliyaa gabdhaha soomaaliyeed meelkastoo ay joogaan waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynaayo khawaarijta halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska soomaaliyeed hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska qoyskuna waa udubdhaxaadka ummadda gabdhaha soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka a uley waala garanayaa uruufaha adag watiga ay jiran waarqoyska door a uleyiin hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta kasoko nolosha qoyska qeybta a ku qaataan ina dushooda ugu xamaalaan inay katar badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskeeda gabadha soomaaliyeed iyo caruurteeda a nolol ficmuaac elnaomalieed ayadoo aan waxbaranin jaamacad aan ka soo bixin iskuul aan tagin ayay soo saartaa dad jaamiiyiin waxbartay maanta dalka qimobadananobadanfadi dhamntad dibnaloo raao waakasoo jeena intabadanhoyooyin aa wabaran anagaa wbaan barana waa mjin hoyada omalieeddadaala iyo juhdiga iyomanaa leyaa qoyska iyo laadeedinamee

gabdhaha soomaaliyeed dagaalka keliya maaha duruufaha adag ee dalka soo wajaha sida isbedelka cimilada marka uu dhaco gabadha soomaaliyeed in ay muuh intaasoo kilomiter ay biyo ay duudka ugaga soo qaaday y ilmeheeda ku waraabiso oo xoolaha guriga ugu haray ee socon waay ee ruda ah ay ku waraabiso masal inta ay dhigta weelki biya a kukeenta hanti asoo xambaarsatay biyakkdit ayyaamba adaa intaaadat ama masaar qaadata hada bad duurka hadana ay reerka ay u soo waxaysa gabadhaasi subai waaga barya ilaa caawa laga gaara ku taagan waahwaa hooyadeen waa walaasheen waxaaskeen xurmo gaara ayay mudan tahay maanta marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan magaca madaxweynaha jamhuuriyada federaalkee soomaaliya inaan mar kale aylaa hambalyo dadka soomaaliyeed micnaha aada ugu fadhisaan aadaiyo aada ayay u garanayaan nolol iyo sharaf iyo karaamo ayaad ka shaqaysaan halka aad joogtaan ka wada ummadda adi kinda u ahae guuleysta insha allah dhammaantiinba